بالي عيدمدو دي معوس ليدا هاي انت لسبوت قري حق لا يلي مرالحان أو بالي قاركود يكون يردين إن أي سي برير أي هوب أوكان سدان أو هوب علوس أوكان سدان أو جديد كذا قالك أوكان سدان وديجانو دي هذا قارن قل مدو كهير شبه لوكلي أد وبحان بالي هوب أي هلين هوب كاسو حلقية بقى مستقبل كين الحكمي والدولة ما ده بقى حاسس شيق مركي نسمع حكومة دبي دماتي وحوجهاي دولان ضد كقاري وأركان إن عن هرلوسي قرشين والدولة دو كتلة جرين دجال شعب أياك عاي دجال كوحو حوجي سكب لا ظهيران إن كستو الشباب كا دول بدن أي كل ميان هول قال كاسي هدرا نك الدولة دو ملو أركي حل جاس وإنه أها دجال قرشيسن الدولة دو ديار جرودي بل نك أمني جا إيه هول قال كشاب لو قاد قدم كسرت تك أد أجا هذا لا أمني جا جارهن دجال كي مدحين حسن شيخ إيه وجي كبالي الشباب ودهجنا بدن فنتي لو قاب تقاب وكوب لا ظي waxaa qaab kaliis ah oo dawladda nafteeda inkastoo qorshe ay kala haday balaan oo wali istaraatiijiyad aan dhameystirnayn ayadoo oo marayo nidaamkii qorsheynta dagaalka wajiga koobaad ayaa dagaalku qarxay laakiin madaxweyne xasan sheekh oo ku sii dhawaaqay dagaalka oo inuu sii calaamiyay in wadanka uu dagaal galay oo uu bilaabanayo la dagaalanka wajiga koobaad ee dagaalka al-shabaab looga xoreeyay deegaanada ay gacanta ku hayaan soo sii sheegay oo laakiin diyaar garowgii wax badan ay ka dhimin yiin ayaa dagaalku si kadis oo lama filaan oo gobolka Hiiraan uga qarxay markii uu qarxayna runtii Xasan Sheekh iyo qaabka u maareeyay iyo qaabka bulshada isla markii uu kiciyay isoo qayb galiyay dhammaan bulshadii Soomaaliyeed iyo beesha caalamka uu qancay dagaalka inuu bilaawday oo ay tahay in la garab siiyo dawladda oo saaxiibo badan u helay markii la fiiriyo qaab mucjisa ah ayayd moqto ajeeb ayayd oo dagaalka isla markii Hiiraan uu ka bilaawday galgudud midna uu ka bilaawday deegaanka kale oo isteedada kamid ah dalkana uu ka bilaawday inkastoo gaabis u ahaay laakiin si guud markaad fiiriso waxa ahaay sida aad sheegtay dagaal markii koobaad qorshihiisa aan dhameystirmin qarxay dibna moogta ay dawladda intay ka qaabaysay iyadoo la qabsanaysa qaabka dagaalku u bilaawday runtii in haddana mar kale la qorxiyo dagaalku markaas uu fursada guusha waxay dawladdu ku heshaa la isweydiinayaa oo dhanka dagaalka shabaabka ah muddo kooban dhowr bil ilaa in lix bil toddoba bil ayaa la qiyaasayaa in galmudug iyo hirshabeelle shabaabku ay halkaas looga saaray meelo badan howlgalka wajigiisa koowaad uu xoogaystay dowladda Xasan Sheekh istaraatiijiyad guud oo dagaal iyadoo aan la soo bandhigin ayuu dagaalku dhacay dadka deegaanka ayaa dagaalku gaaminayay marka fursadaha gudugnaa oo ay dowladdu ku faa'iideysatay maxay ahayd horta dagaalku si lama filaan ah dan salaam falaani guuluhu ku yimideen madaxweyne Xasan Sheekh xataa dawladda ismar kor ay san qorsheeyay wasaaradda amniga iyo hoggaamiyasha mustalaska ciidanka xoogga si guud aysan qorsheeyin ama aysan ku talagelin dagaal guuluhu ay ku yimaadeen waxaaba ugu weyn ay soo dadajay guulaha waxa kamid ah ay koow in madaxweynaha horta markii koobaad ba uu ku dhiiraday inuu kiciyo shacabka si guud oo la hadlo oo deegaanada ku booqdo inuu xildhibaanadii ka soo jeeday deegaanadaas qol kasta go'aan geysinimaha la qaataa xildhibaan kasta oo inuu deegaankiisa tagaa si uu u abaabulo dadka oo qayb qaato duulaanka bilaawday waxaa kaloo kamid ah si guud moogtay Hiiraan oo kacdoonka ka dhacay oo ahaa kacdoon geysinimo ay ku jirto dib u laabasho lahayn oo Cali Jeete maayarka gobolka Hiiraan iyo tiimkiisa ay dhiirigelin xoog leh u noqdeen in bulshadii si guud intay ku deysadaan ay dhaqaaqaan oo deegaanka badan markaas ay kacaan waxaa kaloo oo muhiim ah moogtahay ciidamadii hore ula dagaalamay shabaabka oo deegaanka kasoo jeeda Macaws Leeda la dhahayo aad u farabadna laakiin aan nidaamsanayn moralkooduna uusan aad u sareyn xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo saanada hubka oo ku yaraaday rasaastii inta dheer dhaawacmaan oo dhibaato gaarto oo aan loo gurmajin oo aysan daawo heli jirin iyo isku xirkooda connection-ka oo daciif ah maadaama talistoos ugu xireen oo aysan jirin waxaasoo inta dib loo qaabeeyay laga faa'iideystay si positive ah oo inta ciidankii lagu dhafay talis la hoos geeyay ee saanadooda loo dhameystiray qofkii dhaawacma maxay ahayday oo dhibaato gaartay isla markii gurmi degdeg ah loo diyaarad lagu soo qaalay helikoptero oo isbitaal diyaar loo diyaariyay wixii dibadda u baahnaa la qaado waxaasoo dhan ayaa waxay sameeyeen in bulshadii si guud dhiiradaan dhalinyarada deegaanka abaabulaan oo marka horeba ciil badan qabay kabacdina ciidamada xoog ugu biiraan oo ay noqdaan indhaha ciidanka markaas howlgalka ku jira luuq kasta iyo tuulo kasta iyo jid kasta maadaama ay aad u yaqaaneen waxaaba soo dejiyay kamidaed waxaa kaloo oo guulaha soo dejiyay kamid isla markii Xasan Sheekh baaq uu jeediyay degdeg oo caalamiya maadaama dagaalku uu qarxay inay dowladaha saaxiibka la ah ay si degdeg dagaalka uga soo qayb qaataan support gareeyaan dowladda oo moralka loo dhiso maadaama dagaalku uu bilaawday oo dib looga laabo karin isla markiina dowlado muhiim ah oo Soomaaliya muhiim u ah gaar ahaan Turkiga oo kale iyo dowlado oo moogtahay markii hore aad Soomaali u daneynayay
أمن جودن قاعوين كل هاي سلمك بيسوق قرمد أو واحد هلا صبوت إركا أو إذا ما دي موقت مرة كود حوجي أو أنت هني دا مرك على استرعيم عم بدقين إركا لسمينة عيد وكسر أقدر كان سلمك مش مرك حابة سويت جي واحد صار ما كمل هاي سدنا سليه هي حل جم وقت هاي أو دجالك بالله وضي وإذا النفط إذا الدولد عصبات oo sanadka koobaad iyo sanadka labaad intaan ka aragno dawladaha Soomaaliya iyo Soomaaliya maamuladu markay isub yihiin arcart ay leeyihiin wax badan isku dayaan inay qabtaan dhaqaajiyaan professor waxa isla xilligaas urtay kooxda macuusliida oo fursado badan helay awood helay dhaqaaqay dadka amniga falanqay qaar kood waxay leeyihiin in dawladdu marka la eego sanadeeda ciidan iyo ciidankeeda iyo in isku tashato oo dagaalka qaado iyada oo laga bixiyo shacabka أي هاد مركا إن شعبكي يو درين كود ال دقاجيان مع وصلية دجالنتو دولة دون أي كابتو أيو دجال كوبلاوده مركا ملاك مارم بكرة إن شعبكي مع وصلية لوجود ولا وجود كوبات دجال ك مع وصلية إذا على فدبر أهم من ملاك مارم بكرة بقص مركا كوبات بواحد سيد حوج إلى دجال كوجري أو دجال ندي جوج مع وصلية هاي أنا دوب بدنا حلق مع عبد الله فما جن شيء جاي إذا مدة دولة ده ما أباب اللين هدي أباب اللين qaab dhameystiran uma amaabulayn uma diyaarsanayn waxa jiray ciidamo aad u diyaarsan oo tababaran oo la sugayay oo madaxweyne maxamed abdullahi ana hadduu guuleysalaha oo ku tashanay oo filay in deegaanada dalka ee shabaabku ay kaas ay dib u xoray karaan ama ay amniga dib u soo hanan karaan ciidamadan inta badan wadanka ku soo laabtay hadda aad wax uga bedelay xiligii maxamed abdullahi inta badan tababar ku maqnaayeen marka haddii shaqo wuxuu xilligaas oo dagaalku u qarxay inta badan ciidamadaas Eritrean way ku maqnaayeen Turkigana way ku maqnaayeen gaar ahaan saraakiil rag badan dibadda ku maqnaayo oo ciidamada inay hoggaamiyaan lagu talagalay dagaalka markii la qaadayo wadamada Uganda way ku maqnaayeen wadamo kale oo ku maqnaayeen dabcan oo Soomaaliya diris lahaa marka waxa la diyaarinayay oo loo diyaar garoobay waxa ay ahayd in dagaalkaas uu ku bilaabdo qaab dhameystiran istaraatiijiyan oo waxba ka qaldanayn xagga hoggaaminta ciidanka iyo saanada iyo gurmadka iyo logistiga iyo naqshad adag ee dawladdu sameynaysay dagaalka marka iyadoon arrimihii aysan dhameystirmin uu qarxay marka dagaalku uu qarxay marka waxaa si xoog leh loo isticmaalay ciidamada macuusleyda ee beelaha oo runtii kaalin muhiimna ka ciyaaray dagaalkii wajiga koowaad laf dhabarna u noqday markii sidii loo filayayna ka tayo badnaaday وقتها مركا كم سنين مارم كرين سجود مركا عن فيرن حل جاس لما رأي وجه كوبادة دجالك لقام مارم كرين إذا ما تدي كان ذي معوس ليه ده سيف أنا عن فنتي لوجه في إذا است أو حجم ذي سن أو ندام سن مركي لسمي إن سن ثقة ولا ست دجالك وقولنا أي ندام أنت لو سمي تلسيل له سكي يملي جيم وقتها مركا دجال عاي إن وا ملبد نقد عاي إنك استود دولد دو أي ملبد كله وركتي maxaa laga diwaan galiyay dagaalka Al-Shabaab iyo dawladda wajiga koobaad ee dhamaaday sida hadda dawladdu washaacaysay in wajiga koobaad uu soo dhamaaday howlgalkaas maxaa qaladaada maxaa dib u dhaca maxaa inkastoo aan ka hadlay fursadihii dawladdu ka faa'iideysatay dhinaca kale qaladaadkii dagaalka laga diwaan galiyay maxaa u sheegi kartaa horta waxaaba oo qaladaadka dawladda inta dadka amniga ka faalooda gaar ahaan for long time oo waqtiga fog oo laga yaabo inay saameyn ku yeelato amniga dalka si guud waxa kamid ah in beelihii ciidamadoodii macuus leedahay inta la support gareeyo xoog loo yeelay moral ahaan oo beelihii qaarkood ay ku dhiiradeen in ay si bareer ah ay hub u keensadaan oo hub culus u keensadaan oo gaadiidka dagaalka u keensadaan oo deegaanadii hadda gaar ahaan galmudug iyo Hirshabeelle oo kale aad u buuxaan beelihii hub ay heleen hubkaas waxa laga yaabaa mustaqbalka in la xakameeyo ay dawladda maadaaba ay haddii san qorsho cusub kale ay dawladdana kama ogin oo wajiga labaad ama ka saddexaad oo kale qaabka hubkaas loo xakameyn karo haddii xataa dawladda ay qorshe ka sameysay oo ay tahay hubkaas inay marka la gacanta dawladda ku soo laabto ama ciidamadaas ay noqdaan ciidamo qaran oo talisada dawladda ciidanka hoosimada ka amar qaadan doona mustaqbalka haddii xataa qaab noocaas uu jiro wax u baahnaa doonta in adkaan doonta si malaynis qaladaadka dawladdu gashay waxaaba sakmid ah leeyeen ciidamadaas mustaqbalkooda aan la ogeyn qaabka noqon doonaan adduunkana markaan fiirino jabhadaha noocaas u sameysma iyo ciidamad beeleedada noocaas u sameysma iyo qabaailka saas isu hubaya hadhow caqabaday ku noqdaan dowladaha gaar ahaan haddii dowladuhu ay tabaryar yihiin oo ay soo kamanayaan ama dowladaha dunida saddexaad loo yaqaano gaar ahaan Afrika gaar ahaan dowladaha burburay soo kabanaya gaar ahaan caqabaday ku noqon karaan waxaaba kale oo dadku ay leeyihiin qaladaadka ay dawladdu gashay wajiga koowaad amniga waxaa kamid ah in waxaabihii horey u dhici jiray
aan wax badan laga barano ahay moogta dawladda marka ay meel qabsadaan in ciidamada inta la habeeyo ee difaac fiican ay galaan la yareeyo qasaarooyinka weerarada shabaabka ay u geysanayaan saldhigyada xoogan ee ciidamada ay degan yihiin oo waxa leeyahay hadda intii sanadkan ahayd ee dawladda ay dhul badan xoreysay xarumo strategy oo muhiim ah oo talisa xoog lahay ayaa shabaabku marka la dib u qabsadeen oo sanado badan ay ka heleen iyo hub iyo rasaas laga yaabo in sanad mise laba sano ku sii dagaalami karaan oo ay dib uga la wareegeen dawladda ay ka qaateen waxaa kaloo leeyahay qaladaadka oo dawladdu gashay waxaa ka mid a markii deegaanadii la qabtay gaar ahaan deegaanada sida dhammaystiran looga xoreeyay shabaabka ballanqaadyadii dawladdu ay u ballan qaadaysay markii koowaadba oo deegaanada ee dadka meelahaas degan ee madaxweynuhu gaar ahaan u ballanqaadku sameynayo ahayd inay isla socdaan dib u xoreynta iyo serviceka bulshada ay helayaan isla markiiba oo deegaanadaas inuu gaabis xoog leh oo ku yimid oo dadka hadda ay ka moral jabeen ama qaar dadka deegaanada qaarkood ay ka niyad jabsan yihiin ballanqaadkii madaxweynaha ee dawladdu ahaa in maadaama deegaanadu ay burbursanayaan shaaban wax badan waxay ballanqaadyada ilaa hadda in lala yahay oo dhaqaale xumo ama ha noqoto ama qorshihii oo wax iska bedeleen ha noqoto weli deegaanadii marka marka horeba ma ahayn waxaa leeyahay in ballanqaad intaas la-eg oo dadka ay sugi la-yihiin oo in dawladda ay samayso laakiin waxay ahayd inuu moog tahay si gud looga hadlo arrimaha noocaas howlgalka wejiga labaad dawladdu waxay garab militari weydiisatay waddama safka hore jabuuti kenya iyo ethoobiya wejigan labaad maxay kula tahay lagu wajaho ma in kacdoonkii shacabka iyo beelihii uu socdo oo laysbarbar socdo mise in dawladdu nidaam kale oo wejiga koowaad ka duwan wejiga labaad maxaa lagu wajihi karaa wejiga labaad horta sida muuqata ama dawladda qorshaysa sidaan isleeyahay uu ka duwanaan doonaa wax badan wejiga koowaad inkastoo weli ee ciidamada beeluhu ay ku larnaan doonaan ciidamada xoogga dalka oo dib u xoreynta iyo duulaanka wejiga labaad ay qayb ka noqon doonaan dawladaha la filaya inay ka qayb qaataan wejiga labaad inkastoo dibdhac u muuqdo oo laga yaabo inay jiraan isbedelo iyo khilaafaad iyo qaabka wax loo qorsheynayo inay naan dhammaystirnayn waxay iskugu jireen dawladuhu ilaa saddex nooc qaabka dawladaha qaar waxay ahaayeen dawladda la rabay inay si toos usoo galaan dagaal gaar ahaan kuwa deriska oo ciidamadooda ay soo galaan oo gaar ahaan dagaalka wejiga koowaad ay si toos uga qayb qaateen dawladana waxay ahaayeen dawlado logistic ah oo laga rabay inay support gareeyaan ama dhinac cirka ha ahaato ama dhinac isaanada iyo dawooyinka iyo rasaasta iyo waxaas ha noqdaan dawladan waxay ahaayeen dawlado laga sugayay inay qarashka dhiibaan iyo lacagaha oo howlgalka lagu qabanayo dawladaha lacagta le gaar ahaan oo dhaqan saddexdii qeyboodba waxaad moodaa hadda inuu gaabis xoog loo ka jiro qeybta afaraadna waxa eed soomaaliya ma ogtahay ciidamadeedu ay diyaarsanaayeen oo wejiga koowaadna istijaabiyeen oo arkeen inay guulo gaari karaan hadday support dibadda helaan marka waxaa laisdhahay wejiga labaad uu ka fududaan doonaa kii koowaad maadaama ciidamo oo badan oo deriskana ay soo geli doonaan logisticna la heli doono iyo support xagga cirka ah dhaqaalena la heli doono akoonada dawladdu ay soo buuxsami doonto ugu yaraan laba sano saddex sano waxay ku dagaalami karaan budgetka inay heli karaan waxaasoo dhan laakiin gaabisaa ka muuqda hadda waxaa laga yaabaa in istraatiijiyadihii qaabka wax ka qaldameen laakiin waan filayaa markii koowaadba madaxweyne xasan sheekh iyo dawladdiisa gaar ahaan xafiisyada amniga qaabishan oo wasaaradda amniga iyo gaashaandhigu ay ugu horeeyaan oo kale in markii koowaadba ay samaysteen weli wejiga koowaad in u sameeyeen balan a iyo b iyo c oo haddii xataa wejiga qorshaha koowaad ee uu fashilmo oo ahay inay ciidamadu ay soo galaan waddanka kor laga helo maxay ahayd gacansiin iyo taageero cirka dhaqaale ku filan la helo si loo dhaqaaqo ciidamada soomaalidana la diyaariyo oo haddii qaabkaas xataa culays uu ka jiro ama fashil uu ka jiro wax ugu yaraan balan b inay lahaayeen oo uu ahaay moogta ugu yaraan in soomaalida isku tashato oo qaabka wejiga koowaad u shaqeynayo guuleystay runtii marka la firiyo in mar kale haddana si fiican loo abaabulo oo ciidamada beelaha iyo militariga dalka iyo dhammaan ciidamada qalabka sida inta la xoojiyo la dhaqaajiyo ugu yaraan balan b haddii uusan jirin xataa balan c inuu sii jiri karo kale haddii balan b marka waxaadmaqabtaamarka in cawsleyda iyo beeluhuba ay sii dagaalamaan wejiga labaad muhiim still aada muhiim u yihiin ilaa wejigan labaad uu ka guuleysanayo oo al-shabaab deegaanada haastaan xoog looga qabanayo lafdhabari u yihiin weli ciidamada beelaha dalka macuusleydii oo magacyaal badan loo bixiyey militariga soomaaliya oo qeybihiisa kala duwan ciidamada kala duwan ee soomaaliya oo ka qeyb qaadanaya dagaalka oo taliskooda oo runtii weli moralkooda uu fiican yahay oo niyadjab uusan ka muuqan waxaasoo dhan muhiimi u yihiin
waxa oo naga baxsan oo ahayd inaan support gareeyaan oo garab ka helno marka koobad waxay ahayd in ay noqoto hadii aan helana qeyr hadii aan weynana qeyr shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah